السلام عليكم سؤال dhawaada saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan halkaan naga daawanaysan waa Headman Channel maanta waxaanu qaadan doonaa casharkii labaad ee simulating-ka oo ah Class B maadaama maalinta hore aan soo qaadanay Class A maalinta hore waxaan aad uga soo sheekeynay Class A macnaha hadda nala soo fahamtay Class A Class B na waad iska fahmi doontaa maanta waxaan sameyn doonaa simulating-kii Class B anagoo labana u kala xidhayna saddexna u kala xidhayna marka haddaba waxaan rabnaa inaanu shaqada halkaa ka bilowno AB gan haysanaa ee Class B ga waxa weeye 130 inta kale waa hosting oo adaas kale marka laba loo kala xidhayo /17 way /17 say ku noqotayna waxa weeye /17 kan wuxuu ka yimi zero-gan u dambeeya ayaa la soo amaahday oo halkan ku soo wareegay isagoo hala 8 halna hore u taalay waa 9 iyo 8 marka 9 loo geeyo 17 marka qaabkaas ayaa laba loogu kala xidhaa haddaba aynu hawshaas ka bilowno finance-ga ayaan ku bilaabaya waxaan siinayaa AB ga 130 160 waa labada laga wada socdo maadaama uu yahay Class B okay waxaan oranayaa kuwan siinayaa 0 okay godkana imanaya waxaan leeyahay 192 oo ah laba u kala xidh kan kale isagana waan imanayaa isagana waxaan leeyahay 130.160.2.0 halkan isagana imanaya waxaan leeyahay 192 macnaha laba u kala xidh way HR ka aan tagaya isagana waxaan leeyahay 130 baan leeyahay 160.130.0 halkan aan leeyahay halkayda sideedan u deynayaa kan aan imanayaa isagana waxaan leeyahay 130.160.0 halkan aan imanaya sideedan isagana u deynayaa okay qaabkaas balimka aynu tijaabinayna isla hadli karaan finance-gu ma la hadli karaan HR-ka sidaad halkan ka aragtay waa valid oo ma wada hadli karaan laakiinse iyagu talo ma isla hadli karaan bal aynu eegno iyagu way isla hadli karaan HR-kuna ma isla hadli karaan iyaguna way isla hadli karaan qaabkaas waa qaabka Class B laba loo kala xidho wax weyn ma inaan sameyn waxaanu sameynay simply hal digit oo 0-gan ayaan soo amaahnay halkan uu ku soo wareegay macnaha laba ayuu u dhigmay halka digit 2 subnet-kaasaan soo qaadnay macnaha 128 mid dul saaray kalena waxaan dul saaray 460 labadoodaan isu geeyay waa 192 okay markaan saddexa kala xidhay wax weyn ma aha maadaama marka hore finance iyo HR kala haayeen imankana HR-ka ayaan sii kala xidhaya oo oranaya 191 ay igu jooga HR laga bilaabo 192 ilaa 255 waa sales-ka okay isagana aan ku bilaabo marka intaan soo ku bilaabin markii aan labada u kala xidhayay halkan simulating-ka markaan maraynay halkaas 0 ku joojinay sababtu waxay ahayd waxay rabnay inaan laba u kala xidhno macnaha kan ayaan kala xidhaynay oo laba u kala xidhayn laakiinse maadaama network kale imka ka sii dambeeyo waa in master kan aan soo siinaa oo aan nidhaahna isagana laba u sii kala xidh 192 kan kale isagana waxaan leeyahay 192 okay kan aan isagana imanayaa isagana waxaan siin doonaa AB gii laga wada socday 130 160 200 baan leeyahay 0 okay computerkiisa labaad ee series-ka aan tagayaa waxaan siinayaa 201 halkaasaan imanaya waxaan leeyahay isaga sidaasaan u dhaafay maadaama uusan jirin network ka dambeeya ma jiro network ka dambeeya series-ka halkaas saasaan uga soo baxaya haddaba aan eego inay isla hadli karaan finance-ga iyo sales-ku finance-ga iyo sales-ku saa wada arkaysid ma wada hadli karaan okay HR-ka iyo sales-kuna ma wada hadli karaan iyaguna ma wada hadli karaan haddaba ma isla hadli karaa sales-ku sugu isla hadli karaa haa sugu isla hadli karaa qaabkaas waa qaabka loo kala xidho 3 iyo 2 marka la adeegsanayo Class B waa simulating Class B wax badan isla soo fahansanahay
maadaama waxaanu binary digitskii subnettingkii iyo abiyada. Okay, muuqaalka xiga insha allahu tacaala waxaan kasoo samayn doonaa galaxy oo aad iyo aad u jilicsan insha allah. halkan naga daawanaysaa waa Headman channel, haddana nagu cusubtay nagu sabir saaxiib. amaana allah.